لكن مرنا هو يردو مرنا ابغدو يردو مرنا نو يردو الى ميريسو دي دلي كوبي جرتو واخ لا يدي بنو هاشم انا ببر كور لي عرب لا سو بلاو عربتي كسو وريغتي رسمالي وريغتي امي كان واخ لا يدي اورمين نخايبا كوري تي مالا مالك مالك كسو خيكتنا حواشب نقولنا سدان انا واخ ما غرباي ايرير سمالي ايدين ما اقونسنين اورمان ايدين انا اقونسنahay جارك ايانو ايدين اقونسنahay نيمن سو دوينيان منهن iskuu cidna ma nihin oromo waxna naga ma dhaxeeyaa waa iyo macna darro weey maxay oromo taraysa soomaaliba wax isku qaban la soomaaliba wax tarasan la ku dhaartaan ilaa waa nimanka ay door gobol laba oromo ba oo binaashinka ay naga leexiyaan bin oromo ina galiyaan waxaan leeyahay oromo dalkeeda ku noqoto hayna deeso oromiyo soomaaliba laba talbeen kala nahay والله arinkaas waa arin aad iyo aad u qiimo badan waan soo dhaweeyaynaa maxay tahay waxaanu leenahay waa sharci weeye waayo Ethiopia abaalkii Soomaaliland ku leedahay Soomaali kuma leh Soomaalidan la sheeg sheegay la isku xuquuqiyo kuwi shalato diirada ku duqeynay weeye Hargeysa ee meer duqeyay ee Hargeysa duqeyay ee Ciilafoon duqeyay anagu Ethiopia waxaanu leenahay Ethiopia waxaan aaminsanahay inay nooga dhawday Soomaalida oo dhan waayo Ethiopia dadkan markii qaxayeen diirada ee dheerki lagu duqeynay diirada Hargeysa saaran nin daarooda watay oo Ethiopia oo Soomaaliland Itoobiyana watay nooga hiisay dhawaan ayaa ahayd magaalada Hargeysa markii lagu soo dhaweeyay wufud ka socota qoomiyadda Oromiya hadaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo waxan ka waydiinay ayaa waxa ka mid ah hadaladoodii sida tan markaadeer horta wax la dhaqdo dad baa ugu wanaagsan de in ciisaha wax ay ilaahdaan maca Faransiiska amalkiisa cadeeyay waa ciise dadku waa wadaa alaan leey wixii iska diido mooyaanay anigu inay arin sax tahay wixii ilaaqaad aynu deeyeelan karo aynu ka wada shaqeyno mar hadaynu loo bulshooy soo gol tahay oo de waxaanu si diidnaba anigu ma arko dadku waxaan anigu taaganahay ninkii iska diido mooyo dadku wada ir Soomaaliba marka waxaan arkay in arin sax tahay soo dhaweyno de waxa aynaan cidna inagu cunfi ugu abuureyna aynaan dhibaato de ma taqaanay aynaan ugu abuureynin de in iskaashi la sameeyo oo isdhexgal la sameeyo oo wixii wanaagsan ee aynu maaragtay kala qaadan karaba aynu kala qaadano iska kaashano waxaynu iska kaashan karaba anigu waxaan taaganahay dadku waa wadaayir Soomaali wixii iska diida mooyaan magacayga waxa la yiraahdaa Saciid Gacalow Cabdullaahi waxaan ka hadlayaa nimanka oromada ee yimi Hargeysa waxaanu leenahay oromadu ma aha irir Soomaale waa oromo waa maxaan ku raadahay population nala jaara waa population aan ahayn Soomaali marka waxa weeye waa reerka watow reerka watow reerka watow ee ninkaasi sheegayo ee Cali Awol haddaad tihiin waa isaga waxaad tahdaan Cali Awol baanu laakiin ma tiidin irir Soomaale idin mana aqoonsanin oromaanu idin aqoonsanahay jaarka ayaanu idin aqoonsanahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliya waxaan u sheegayaa waliba reerka la ilaahdo Isaaq waxaan u sheegayaa amba reer Soomaaliya waxaan u sheegayaa war oromo waa dhul doon war waxay dadka kaga dhaxlaan dhulkay dhulka kaga booban wax weeye waxaanu nahay isku qolaynu nahay waa nimanka isku qolay ma nihine dhulkiina ilaashada oo deegaankiina yaan nimanka isoo nimanka Hargeysa lagu soo dhaweeyay anigu raygan ka qabaa waxa weeye oromo weeyo dhulkii Soomaalidu lahayd kirirka shanaad ku oolaa ee Itoobiya oo dhan oromayada Soomaalidu ka qaatay iminkana bad bay doonayaan anigu reer berberaan oo berberay ku soo socdaan oo ma ogolin ciddii keenaysaana iyadaa dembiga qabta wixii ka dhaca halka niman soo dhaweynayana ma nihin isku cidna ma nihin oromo waxna naga ma dhaxeeya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waana wanaagsan aad iyo aad baan salaamaya mawduuca ma arkay nimanka odayaasha la soo dhaweynayo laakiin malaha bulshadu hadday ku baraarugtee mar hore meesha wadka hore yimaada nimanku madaxtooyada la geelagu macsuumay berberaha la geelagu macsuumay marka hore maxay ahaayeen waxay maalintii hore yimaadeen maanta ay yihiin laakiin malaha bulshadeena maanta waxay dareentay
نمبر 1 هو ارينكا كلا غا يا ميدمدا ددك سومالان مواطنين تيده هي استليا بارغا سول اسكو ديريانا اي دغالم اي دولتو نو اسكو هيستان سومالي انو كغو اينايو كغو يمين marka de taas inad qabiil ma iyaga qabiil ayaga qabiil shidaal ka dhiganaya oo le yani anagu hadan daarodnahay iyaga gurmad ka raadsanaya in qabiil ku magaranaysa ku dagaalamaan laakiin inagu halkeenu qaranimo ugu yeeri lahayn dadka aanu lahayn war qaranimo inunay war qabiilnimo deeqo war digooni isu taageen iyo dawladnimadeena wax ku nahay war tana inoo wanaagsan war tana inoo qurux badan war walaalayaal war ka daaya war halkan soo dhawaada warka kismaayo jooga ana ka xigo hargeysa kaasa ka rool laakiin marna hool ay u yeedho marna abagadha u yeedho marna aanu yeedho ila meereyso dadani kuma jirto dadku ma ku kala fogaanaya dadkan halkan ay isku dileen waa dadkeeni waa walaalaheen waa muwaadiniin u dhashay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kuwa kale ee qabiilka ugu soo gurmadeen soo raacayna waa dad Soomaaliyeed oo ayag laftood walaalaheen waxaynu leenahay war ku weyna wax inala leh ee dalka inala waxaanu leenahay war walaalayaal annaga oromada ka xidigna kuwa kismaayo iyo garow annaga idin ka xigna innaga isku juqraafi siyaasadeeda innaga isku dala innaga isku dada innaga isku noola aynu usunimaadno danteena ka wada hadallo khilaafaadkeena dhameysano miiska wada hadalka iyo nabadaana isugu nimaadno abaagadhayaasha iyo hooray iyo waxa kalena waxaan leeyahay war walaalaydin walaaya xukuumad baas oo hawaar qabta onina bixi leeda oo aan cilmi adduun iyo cilmi aakhira atoonay Soomaaliya waxba kama yaqaan oo aan siyaasadda fahmin ayuu marna suldaan hool ay ku meereysanayaan marna abagadhayaal u yeedhanaya waxaanu leenay war dadka ayaan laynagu dirin waa dadkeeni abagadhaha iyaga inaga xiga yaan maxasta iyo majaraha dadka laga maatada yaan madax laga galin waxaanu leenay waa xaaraan dalka waxba kuma leh dalka waxba kuma leh wax xulafo siyaasiya oo qabiil oo dalka ka shaqeyn karaan ma jiro waayo anagu qarinimaan qaadan xuduudka Soomaaliland marun baa dadka qaybiya ninka reer Gaashaamo iyo ninka reer Laascaanood isku dawlad maaha laakiin ninka Oromada iyo ninka reer Gaashaamo waa isku dawlad ka Gaashaamo iyo dhaqankiisu abagadhayaal halka ku yeeshaan laakiin anaka iyo garaadadeeda iyo sulaadinteeda intayadani halkanan isku abagadhaysanayna marka waxaan leeyahay siyaasadda yaan dhaqanka la gelin waayo siyaasaddu haddii qabiilad baxdo gasho kama baxdo qabiiladu siyaasadda iyo qabiiladu mooda galaan qoladan halka joogtana waxaan leeyahay war madaarka siyaasiyiinta u furo dadka inaga soo horjeedo u furo ku soo dhaweeya oo la hadla ummada oo wax lagu hadlo ummada u geeya wallahi arrinkaas waa arrin aad iyo aad u qiimo badan waan soo dhaweeyneynaa maxay tahay waxaanu leenahay waa sharci weeye waayo Itoobiya abaalkii Soomaaliland ku leedahay Soomaali kuma leh Soomaalidan la sheeg sheegayo la isku xuquuqiyo kuwii shalato diirada ku duqeynay way Hargeysa ee meer duqeyay ee Hargeysa duqeyay ee Ciilafoon duqeyay anagu Itoobiya waxaan leenahay Itoobiya waxaan aaminsanahay inay nooga dhawday Soomaalida oo dhan waayo Itoobiya dadkan markii qaxayeen diirada ee dheerki lagu duqeynay diirada Hargeysa saaran nin daarooda watay oo Itoobiya oo Soomaaliland ku duqeynay Itoobiyana watay nooga hiisay Itoobiyana anagu markaa aaminsanahay waxaan aaminsanahay Itoobiya inay Soomaali oo dhan nooga dhawdahay wax Soomaalina lagu xuquuqayaan jirin waayo dadkan Soomaali aan sharaxay yesterday markii diyaaradda lagu duqeynayay meel walba deegaanada la duqeynay lahaa heer hebel waxa ma geeyay markii lama shalayay Soomaalidu waxa ku maahmaadaa ilo shodhowa ama umulba aanu waxaan sheegayaa dawladda Itoobiya dadka ummada Soomaaliland ama waxaan beeshan la yiraahdo Isaaq waxay ku leedahay abaal weyn bay ku leedahay oo ah inay badbaadisay inay dawladdi faqishtay dawladdi ka badbaadisay aanu ormada aanu waxaan aaminsanahay ormada ee tiye ma taqaana maxaa hayso magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyay inay uun kamid yihiin maxay tahay maxuu ahaay ummada irir samaha la yiraahdo sababtoo ah xaq bay ku leeyihiin dadkan sababtoo ah markii dadkan la isugu tagay diyaarada lagu duqanayay waa dadkii badbaadiyay weeye ee dib u dajinta u sameeyay ee maxay tahay maxuu ahaay ee cadawgii markaa diyaarada ku duqanayay ka badbaaday bismillaah leo horta qoladan ormada aanu in Hargeysa lagu soo dhaweeyo aanu naanad isku dad bay nahay totally ma aaminsana waana ka soo horjeeda aru waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida inay carab yihiin asalkood oo qabaalada carab yihiin qoladan ormadu waxay ka soo farcameen boqortooyada kush afkooduna waxaa ku shatay weligeen yaaliin waxba isku meenaan darsano xadkaas ay noo dhexeeyey waana dad imiga adduunka ku soo biiraya inuuna dad adduunka hortood ku biira bay nahayn maanta waxaanu arkaa dib u dhac ballaadhan inaynu ninaahno oromaynu isku reeranahay oo dirbaynu isku noqonaynaa waxaanu arkaa totaliba horta inay confuse tahay oo dadka lagu dabakhinayo dadkanna waxay leeyihiin asal iyo farac ay ka soo farcameen marka waxay ka soo farcameen qolo carab la yiraahdo oo berberin la yiraahdo
marka berberinti berberi baa loo dhintay berber marka berberin baa ka timi oo waa berberadeena marka oromada inagu weynu ka horeynay waxa weeyaan iyaguna duu xagaas ahayn inaguna xaganaan ahayn maanta wax iska soo gaarsiye garan mayno bartaayada ah lagu noqdaan hadii la raado oromada waxaan is xignaa ragginan daarood ayay iska dhawnahay oo isku carabnaa marka ragga daaroodna isma saarin labaynu kala nahay waxa weeyaan qoladeenan aan lagu carbinayo leeyahay way noo soo habar wacdeen waxa la yahay qoladaan ha loo yeero miiska wadaalada la fadhiisto waa dad reer Soomaaliyana waxa weeyaan baashayaan la xumeynin wanaagiyo sharafnimada iyo Soomaalinimadan ayaan laga tagin marleeyo marleeba ha lagu noqdo reer Soomaalinimadu nahayna wada deeqdo garaadada iyo salaadinta dagaalka ku baaqayna waxa la yahay dagaalkaad ku baaqaysaan dhalinyarada iyo mujtamaaca ma qabtay ka daaya la soo dhawaynayaa sheegaysaa dadkan deen nidaam baa loo soo maray waye deemka wadamada kale ee aadada tagtiimka kaxmeelkaaba ku wadiinayo xagga ka timiyada iyo waxa tahay baan gartay laakiin wadankeena kii maaha kii killerka sheetanaad xakiim aadada bartan ku qadinayo kii wadanka haystay aan bankii intaas oo abuu soo tabcaday de ku haysta ma gartay marka waxa leenahay probogas lagu wada guro oo hal qaqabto ma gartay een waadaba waxa la sii qaban waayo hadan nideen mid horumaba madaxweynaha noqomaday oo taa kalaga sheetoonan lagu dareen ma gartay marka waxa leenahay qarka dilalka yaa qarka dilal ma gama are bedel nigil aha aadagaysho arka horumadoodu miyey arka horumada ma soo dhaweynino hadaan soo dhaweynina anigu ma soo dhaweynina laakiin waxa soo dhaweynaya dadka ee madaxda kuwaas ma daday dheef iyo dib ku qabanbay soo dhaweynay laakiin dheef iyo dib ku ma qabno marka waxa leenahay anuu kan arignana provocation gurana migrishii kanu gudbin horta waxaan la yaabanay arrinkan irri Soomaaliyan la yaabanayn ba waniga waxaan leeyahay irri Soomaalahan irri Soomaanana macalaan waan aaminsaniin ba aa wax jira ba ahayn markaas ay imikan ilaaha oroma oroma waxaan isku naho airport lagu soo dhaweeyay arrinkaas waa aad iyo aad niyow aad iyo aad loo la yaabo weey wax la yaabo aqliga aan gali weeyaan waxaan leeyahay imikan mala qaranka laftirkiisa ba dilaalan baan malaynayaa oo iibsan ba in shalay bay irri Soomaalo qaar lagu soo dhaweeyay xamar ka imaado oo Soomaali weyn waxa la garanayaa amisan magaasi maanta ni yiraahdeen irsa maanta ni yiraahdeen waa in oramiya waxbaan wax isku nahayo Reebil Haashim waxna caasi ka sheekeyn war waxaasi warni isaaqnimada ilaahay isaaqnimada ay nagu daay baasha anagu isaaqnimada sabaan aaminsanay waxan waa waxa lagu cunayaa iyo mala killerkii shan waxaan maleynaa deeq qoladan oromada lagu soo dhaweeyay meesha Saylacba iibinayaan bal maleynaa dadka Saylacba Dilaal ka yino Abiy Axmed ba soo diray bal maleynaa een qaranka laftirkiisa dilaala ma malaynayaa ee baasha isaaqnimada ay nagu daaya sidee u aragtaa iga wallahi ayaan daran u arkaa aha ayaan darartii ugu weynayd baan u arkaa een run ahaantii nin wadanka kula leeyahay horta waa nin Soomaaliya marka uu soo kaxaysatay nin Itoobiyaana run ahaantii horta waxaan qabaa halkaas cawaaqib xumo ninku dilayaa waa nin geesi Soomaaliyeed ninka hormada ah marka halka waxaan u qabaa inaan halka iyada lafteeda lagu degdegine hormada halka ay naga joogto ma naqaano mana taageersani dhulkaygana uma ogolin xitaa inaan ka dagaalanto ay timaadaba cagaabay soo dhigto uma ogolinba waxaan leeyahay halka ka noqon madaxweyne ta kalena waxaan leeyahay bilooyi padi baanu niriyee barakadaalaye kaalay baanu niriyee beledka soomaali lambashbashiyo barwaqaalaanu niriyee dadkanu wuu baahanyee bararuga baanu niriye danteenambadow ka nahay beeniyo murala mawadee horumarinta beegsata alla bararuga baanu niriye baraaru gabaan ee oromaanu keenna dalka lahaanin ee nabeelayo horta xaaladda dalka waa la arkaa oo irir Soomaaliya markii hore laga yaabnaa oo de xamar iyo meel laga soo dejiyay maanta dalkii baa la yiri oromaa la keenayaa oo de ugu soo dhaweynaya horta qarankeena dhamaayaan u dhisanay deenu saa burbur ku yeeyay taas cadeynaysa oromaanu de dawladda dal bilayeen inagu dal bilayna laakiin inaynu in la yiraahdo waa la soo dhaweynaya oo aan kan iyo ruwaayad dimaraad ragan waqtigoodu dhacay baad ka dilaalay la taan ku saaran arkooday oo duuniyada waxay iyo dad ku jeediyaan oo deesay doorashada ugu meereystaan umbeerigan rabaan oo wax alaalo kale ay sameyn karaan majlisada waxa waa mashruuc la soo qaato oo duuniyada dadka lagu jeeyo marba leeyahay marba qolaan keenno marba cayn kano waxa sanada wax shaqeynaya
ما وشلا تود ما يصير ده إني كي هو كالي دول مغلي مركات الله هو حلينا دور السيدة دي وأخت جدي أنا دافن وين لقفت على هلا قد دايو دي دافن دي حلو قوي دي ده صدق كل بدة مربو حلو كين يلا ليه ده رجوا ما يميو عين كنا ولا سود وين يا يو إير السمالو أر أرما يو عين كنا بعسنا ده حشقينا يا ما هم لنا كمان رحسنا نكمان تاجر سنين نغير سومال لاندر بان نو داير دل خيغين ما تانيين وكا تاغرا رمو باني لكن اورما با دل خي ما قبسطو دي ما انت تور غلييني واخ كو دفتن تر مله هدي بالاس نقطا دي بابور ميدت بابور تل ميدي نقطا دي نقطا غري ها ده بنغلون كلي لالني ده شقوي كودم بيغال وري دل خي كايستا دل خي ولا ميغريشن بان كشقين ولا وخ بان كشقين وا دد ده والله صار شغلتي بدي والله صار والله ما دابد لعاقة كقرطوة يا بساتي إنت هري إنت كقرى صاد ترحيل إنسان ما تفتدي كا إما كقرن كده وهذا كتاد نحن أبي كتير هذي كا وحنا أرجعنا دينو إلى هاي حق الله إنه كبرنا إنه إلى هاي ده إنه كقبته أبو العظمي يا عبد الرحمن قعيرو سي بي إيه أرجيسا ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها اي اونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا اي قوبتا دا شقو فضلا نقل سوحيري نمبر كا قابن 121